xarunta ganacsiga adduunka loo yaqaan World Trade Mark ee Dubayna waxaa si weyn loogu soo bandhigay carwo ganacsi. Carwadani waxaa ka dhex muuqday shirkado kala duwan oo ay ka mid tahay shirkadda Holland Eye Food oo wax soo saar kala duwan sameysa. Wax soo saarka shirkaddan ayaa ka mid yihiin caanaha tulip. Intii carwadani socotayna waxaa mas'uuliyiinta kala duwan ee shirkaddan ay ka warbixiyeen wax soo saarka shirkaddaasi. Warantina waxaa halkaas ka hadlay Mukhtar Cabdi Xasan oo ka warramay carwadan iyo sida wax ugu soo bandhigeen. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi idinka warno hawshan halkan ka wadno waxaan ka soconaa shirkadda Holland Eye Food Holland Eye Food markaa waxaan ka soo qayb galay exhibitionkii ugu weynaa adduunyada ee cuntada waxaan soo bandhiganay alaabooyin badan oo soo waraylo markaa aad baan ugu faraxsanay in exhibitionkan waa ka ugu weyn adduunka ee cuntooyinka lagu soo nicodana xubnaha kala duwan ee ka tirsanaa shirkadani ayaa iyaguna ka warbixiyay wax soo saarka shirkadani. Next to Holland Dairy Foods, we have also Holland Eye Foods, and we export worldwide to more than 60 countries. We are a big producer for vegetables like onions, potatoes, carrots, and garlic, other vegetables. But and don't forget the French fries. Huge production, and we have a main office in East Africa, yeah, in Holland, and we introduce also already in East Africa for also the vegetables like onions, potatoes, carrots, and don't forget French fries. Okay. Yeah, so I've come here to Gulf Food to visit the Holland Dairy stall, and I found the milk powder very good, this quality, and I want to take this milk powder to India, to Egypt, a different part of the world. Holland Dairy has a very good quality and the prices are very good, so we would like to be very happy to associate with Holland Dairy. Shirkadda Holland Eye Food ayaa wax soo saar kala duwan oo ay ka mid yihiin caanaha tulip sameysa, iyadoo xarumo kala duwanna ku leh caasimadda waddankaasi Kenya ee Nairobi iyo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.